waad salaamantiin asxaabta kusoo dhawaada barnaamijkeena one by one oonu kusoo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee kubadda cagta kooxda AC Milan iyo sidoo kale ciyaartooyga Rafael Leao xaaladooda halkii ay ku dambeysay, kooxda Real Madrid oo isha ku haysa xidiga kooxda Chelsea iyo sidoo kale tartana u dhexeyn doona kooxaha Manchester United iyo sidoo kale kooxda Liverpool, kaasoo ku saabsan in labada kooxood tartan u geli doonaan ciyaartooyga khadka daafaca uga ciyaara kooxda Napoli iyo sidoo kale wararka ugu dambeeyey. ugu horeynta hadaynu ku bilowna ciyaartooyga Rafael Leao oo la sheegay qiimaha ciyaartooygan ay ku iibin karto kooxda AC Milan ciyaartooygan haddii aanu heshiiska dhan u sameyn kooxda AC Milan. kooxda AC Milan ayaa wada ciyaartooyga Rafael Leao inay heshiiska dhan u sameyso. ciyaartooyga Rafael Leao ee khadka weerarka uga ciyaara kooxda AC Milan ayaa waxa uu dhamaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda AC Milan sanada 2024. haddaba kooxda AC Milan maadaama ciyaartooyga Rafael Leao uu yahay ciyaartooyga ugu muhiimsan sidoo kale uu yahay xidiga koobaad ee kooxda AC Milan ayay kooxdu isku dayi doontaa ciyaartooygan inay u sameyso heshiiska dhan. sidoo kale ciyaartooyga Rafael Leao maadaama xilli ciyaareedka 2021-2022 uu ku guuleystay ciyaartooyga ugu fiicnaa horyaalka Talyaaniga ee Serie A, sidoo kale ciyaartooygan uu kamid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan sidoo kale ugu cadcad horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaa ciyaartooygan kooxdu doonaysaa inay ilaashato maadaama uu dhammaan heshiiska uu kula jiro kooxda AC Milan sanada 2024. haddaba ciyaartooyga Rafael Leao ayaa la sheegay in hadda uu sii socdo wadahadalkii uu kula jiray kooxda AC Milan kaasoo ku saabsan heshiiska dhinta ciyaartooyga, balse ilaa hadda aanay is-afgarasho gaadhin labada dhinac hadday noqoto ciyaartooyga wakiiladiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kooxda AC Milan. haddaba kooxda AC Milan ciyaartooyga Rafael Leao haddii uu kordhin waayo heshiiska dhin ama uu u sameyn waayo ciyaartooygan heshiiska dhin maadaama uu dhammaan heshiiska uu kula jiro kooxda sanada 2024, waxaa la sheegay ciyaartooygan kooxda AC Milan inay ku fasaxi doonto qiimo lagu qiyaasay 70 milyan oo euro. haddaba ciyaartooyga Rafael Leao maadaama uu tayada leeyahay waxaa jira inay markii hore doonayeen sidoo kale isha ay ku hayeen kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub kuwaasoo ay ka mid yihiin kooxaha Barcelona, Real Madrid, Manchester United, PSG iyo sidoo kale Chelsea. sidoo kale kooxda Chelsea ayaa xagaagii hore isku dayday ciyaartooygan inay la wareegto oo xataa waxaa jirtay kooxda Chelsea in ciyaartooyga Rafael Leao ay ka gudbisay dalab qiimihiisu gaaraya 122 milyan oo euro, balse mas-uuliyiinta kooxda AC Milan ayaa diiday dalabkaas. haddaba ciyaartooyga Rafael Leao haddii heshiiska dhan u sameyn waayo kooxda AC Milan, kooxda AC Milan waxay ku fasaxi kartaa ciyaartooygan qiimo gaaraya 70 milyan oo euro, arrinkaas oo tartan ka dhex dhalin doona kooxaha Barcelona, Real Madrid, Manchester United, PSG iyo Chelsea kuwaas oo ah kooxaha doonaya ciyaartooyga Rafael Leao. sidoo kale ciyaartooygan ayaa sheegay inaan mustaqbalkiisa uu doonayo si joogitaanka kooxda AC Milan, balse ciyaartooygan ayaan hadda ilaa hadda wax heshiiska dhan ah u sameyn kooxda AC Milan. sidoo kale ciyaartooygan waxa uu sheegay inuu go'aan qaadan doono marka uu dhamaado xilli ciyaareedkan, una ciyaartooygan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan uu awoodda saari doono siina joogi doono kooxda AC Milan. intaa ka bacdi ciyaartooygan go'aan ka qaadan doono mustaqbalkiisa haddii uu heshiiska dhan u sameynayo kooxda AC Milan iyo sidoo kale haddii uu ka tagayo oo uu ku biiriyay koox ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee ka ciyaara qaaradda Yurub. dhinaca kale kooxda Real Madrid ayaa isha ku haysa xaaladda ciyaartooyga daafaca midig ama dambeedka midig uga ciyaara xulka qaranka Ingiriiska iyo sidoo kale kooxda Chelsea ee Reece James. kooxda Real Madrid ayaa xilli ciyaareedkan isku dayi doontaa inay awoodda saarto labada koob ee u hadhay kuwaasoo kale ah horyaalada Yurub ama Champions League iyo sidoo kale koobka boqorka Spain ee Copa del Rey, kadib markii kooxda Barcelona ay si kaba dambeys ah ama kooxda Barcelona ay ku dhowdahay inay ku guuleysato horyaalka La Liga, waxay awoodda saari doonaan kooxda Real Madrid inay ku guuleystaan ama ay meelo fog ka gaadhaan koobka Copa del Rey iyo sidoo kale koobka Champions League. haddaba kooxda Real Madrid ilaa hadda waxay u baahan tahay inay soo xoojiso ciyaartooydeeda, inkastoo ay sheegeen wararka qaar in ahmiyadda ugu horeysa ee kooxda Real Madrid ay la soo wareegi doonto ama ciyaartooyga koobaad ee diiradda u saaran uu yahay ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Dortmund ee Bellingham. haddana waxaa jirta inay kooxdu u baahan tahay inay soo xoojiso boosas kale kuwaasoo ay ka mid yihiin booska dambeedka midig oo ay ka ciyaaraan ama hadda ay u tartamaan ciyaartooyga Dani Carvajal iyo sidoo kale ciyaartooyga Lucas Vazquez. sidoo kale xagaagii hore waxaa la sheegay in kooxda Real Madrid ay isku dayday ama miiska ay u saarnay ciyaartooy badan kuwaasoo ay doonaysay kooxdu inay kusoo xoojiso dambeedka midig ama booska right back kooxda Real Madrid, waxaana ka mid ah ciyaartooydii la doortay ama ciyaartooydii diiradda u saarnaa kooxda Real Madrid, ciyaartooygii dhowaan ku biiray kooxda Bayern sidoo kale u ciyaari jiray kooxda Manchester City ee Cancelo, ciyaartooyga Juan Foyth oo ciyaara kooxda Villarreal iyo sidoo kale ciyaartooyga Calabria oo ciyaara kooxda AC Milan, halka ciyaartooyga Reece James oo ciyaara kooxda Chelsea uu ahaa ciyaartooyga ugu dhawaa ee kooxda Real Madrid ay isha ku hayeen. haddaba ciyaartooygan kooxda Real Madrid ayaa isku dayi doontaa Reece James inay la soo wareegto, sidoo kale ciyaartooygan ay isku haysaa kooxda isha, inkastoo ciyaartooyga Reece James kooxda Chelsea uu heshiiska dhan u sameeyay sanadii lasoo dhaafay ee 2022
taasoo uu qalinka ugu doogay heshiis ah ilaa sanada 2028. haddaba arrinkaasi waxa uu meesha ka saarayaa in kooxda Real Madrid ay wadahadal la sameyso ciyaartoyga Reece James, sidoo kale ciyaartoygan aan u sheegto ciyaartoygan aan heshiis kordhin u sameyn kooxda Chelsea oo kooxda haddii ciyaartoyga tusaale ahaan kale uu dhammaan lahaa heshiiska uu kula jiro kooxda Chelsea sanada 2024 waxaa suuragal ahaan lahayd ciyaartoygan inay heshiis kordhin u sameyn lahayn kooxda, sidoo kale waa hab lacag la-aan ah ama si bilaash ah ugu biiri lahaa kooxda Real Madrid. balse maadaama ciyaartoygu sanadii lasoo dhaafay ee 2022 uu heshiis kordhin u sameeyey kooxda Chelsea kaasoo ah ilaa sanada 2028 waxaa meesha ka baxaya ciyaartoyga inuu si bilaash ah ama si xor ah ugu biiro kooxda Real Madrid. haddaba kooxda Chelsea lafteedu maadaama ay xagaagii lasoo dhaafay ciyaartoy aad u badan la soo wareegtay kuwaasoo ay ka mid yihiin ciyaartoyga Enzo Fernandez oo ay ka bixisay qiimo gaaraya 120 milyan oo euro, ciyaartoyga Wesley Fofana ay kula soo wareegtay 80 milyan oo euro, halka ciyaartoyga Modric ay kula soo wareegtay 70 milyan oo euro, iyo sidoo kale ciyaartoyga Cucurella oo 65 milyan oo euro ay kula soo wareegtay. waxaa la filayaa kooxda Chelsea in xagaaga soo socda ama dhamaadka xil ciyaareedkan ay ku khasbanaan doonto inay iibiso ciyaartoy kamid ah ciyaartoyda kooxda maadaama ay kooxda aanay wax ciyaartoy ah iibin oo sidoo kale ciyaartoy cusub ay la soo wareegtay. arrinkaas oo la filaya inay ka faa'iideysan karaan kooxda Real Madrid haddii ciyaartoyga Reece James uu ku biiro ama uu ka mid noqdo ciyaartoyda ay kooxda iibin doonto, inkastoo arrinkaasi aanu fududayn maadaama ciyaartoyga Reece James uu ka mid yahay ciyaartoyda kasoo baxday akademiyadda kooxda Chelsea. sidoo kale la filayo ciyaartoygan inuu ka mid noqon doono ciyaartoyda hogaamin doonto kooxda Chelsea mustaqbalka dhow. haddaba kooxda Real Madrid ayaa isha ku haysa xaaladda ciyaartoyga Reece James maadaama ciyaartoyga Reece James ama sidoo kale ciyaartoyga dambeedka midig hadda uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Dani Carvajal uu aad u hooseeya qaab ciyaareedka ciyaartoygan. sidoo kale ciyaartoyga Dani Carvajal uu xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey aanu ahayn xilli ciyaareed fiican ama aanu soo bandhigin xilli ciyaareed fiican, arrinkaas oo keenaya kooxda Real Madrid inay u dhaqaaqdo la soo wareegida ciyaartoyga ciyaarada dambeed midig. inkastoo kooxda Real Madrid ay isku dayday ciyaartoy kala duwan xagaagii hore ay ka mid yihiin ciyaartoyga Joao Cancelo, Juan Foyth, Calabria iyo sidoo kale ciyaartoyga Reece James, haddana mas-uuliyiinta kooxda Real Madrid waxay hadda aad u ahayn doonaan ama isku dayi doonaan inay la socdaan xaaladda ciyaartoyga Reece James, inkastoo ciyaartoygu sanadii hore lasoo dhaafay oo heshiis kordhin u sameeyey kooxda Chelsea ilaa sanada 2028 halka kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Liverpool ay tartan u geli doonaan ciyaartoyga khadka daafaca uga ciyaara kooxda Napoli iyo sidoo kale xulka qaranka Korea ee Kim. ciyaartoyga Kim oo jiray 26 sano oo khadka daafaca uga ciyaara kooxda Napoli ayaa ciyaartoygan waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu fiican kooxda Napoli iyo sidoo kale horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A xilli ciyaareedkan. ciyaartoygan Kim ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee xulka qaranka Korea koobka adduunka sanada 2022 ka dhacay wadanka Qatar. sidoo kale ciyaartoygan waxa uu ka mid yahay daafacyada soo bandhigay bandhigaad u fiican horyaalada Yurub ee Champions League. haddaba ciyaartoygan Kim ayaa waxaa lala xiriiriyay kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub kuwaasoo ay ka mid yihiin kooxaha PSG iyo sidoo kale Tottenham, balse kooxda Manchester United ayaa dooneysay ama isku arkaysay inay yihiin kooxda kaliya ciyaartoygan la soo wareegi karta sidoo kale ka bixin karta qiimaha. iyadoo ay taasi jirto haddana waxaa la sheegay in kooxda Liverpool ay kusoo biirtay tartanka loogu jiro ciyaartoyga Kim, sidoo kale mas-uuliyiinta kooxda Liverpool ay doonayaan ama diyaar ay leeyihiin kooxda Napoli in ciyaartoyga Kim ay kagala soo wareegaan qiimo gaadhaya ama qiimo lagu qiyaasay 60 milyan oo euro. haddaba kooxda Liverpool ayaa la filayaa inay soo xoojiso daafaceeda maadaama kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska ee Premier League 26 kulan oo ciyaartoy kooxda Liverpool waxaa laga dhaliyay 29 gool. sidoo kale kooxdu ma ahayn kooxa daafaceedu aad u fiican yahay horyaalada Yurub ee Champions League maadaama ay kooxda Real Madrid ku reebtay wareegii 16. sidoo kale kooxda markii ugu horeysay taariikhdeeda garoonka Anfield 5 gool lagaga dhaliyay Champions League. haddaba ciyaartoygan Kim ayaa waxa uu kusoo biiray xagaagii lasoo dhaafay kooxda Napoli, sidoo kale ciyaartoygu waxa uu ku jiraa xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay ee uu ciyaarayay kooxda Napoli. ciyaartoyga Kim oo ka hadlay arrinkaas ama ciyaartoygan lala xiriirinayo kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaa ciyaartoygan waxa uu sheegay inuu hadda awood saari doono kooxda Napoli, sidoo kale ciyaartoygan uu isku dayi doono kooxda Napoli inuu kula guuleysto horyaalka Talyaaniga ee Serie A. sidoo kale kooxda Arsenal ayaa aaminsan inay yihiin kooxda ku guuleysan doonta tartanka loogu jiro ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda West Ham ee Declan Rice. ciyaartoyga Declan Rice oo ciyaara kooxda West Ham ayaa waxaa jira inay tartan ugu jiraan kooxaha ugu waaweyn horyaalka Ingiriiska ee Premier League kuwaasoo kale ah Chelsea, Manchester United iyo sidoo kale Arsenal iyo Manchester City. haddaba kooxda Arsenal ayaa xilli ciyaareedkan waxay soo bandhigeen xilli ciyaareed u fiican, sidoo kale kooxda Arsenal waxay hadda hayaan hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League iyagoo 6 dhibcood kaga haya kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Manchester City.
kooxda Arsenal ayaa waxay isku diyaarinaysaa inay ku bilaabato suuqa kala iibsiga iyagoo doonaya inay la soo wareegaan ciyaartooy aad u fiican. haddaba sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahintu, ciyaartooyga Declan Rice ayaa la filayaa inuu yahay ciyaartooy ku habboon kooxda Arsenal. sidoo kale kooxda ay isku dayi doonto inay la soo wareegto ciyaartooyga xulka qaranka Ingiriiska ee Declan Rice ayaa doonaya inuu ku biiro koox ka mid ah kooxaha ka ciyaara koobka Champions League sidoo kale uu kula guuleysto koobab. sidoo kale waxaa jirta inay oggol yihiin mas-uuliyiinta kooxda West Ham in ciyaartooygan Declan Rice uu ka tagi doono kooxda xilli ciyaareedkan ama xagaagan. inkastoo kooxda Arsenal ay isku dayday inay la soo wareegto xagaagii lasoo dhaafay ama bishii January iyaga khadka dhexe uga ciyaari jiray kooxda Brighton ee Moises Caicedo, haddana kooxda waxaa ku adkaatay inay la soo wareegto ciyaartooygan. haddaba tababare Mikel Arteta iyo sidoo kale kooxda Arsenal ayaa doonaya ciyaartooygan inay la soo wareegaan sidoo kale ay ka mid noqdaan ama ka qayb qaataan xilli ciyaareedka soo socda horyaalada Yurub ee Champions League. inkastoo uu jiro tartan u dhexeeya kooxaha kale oo ka mid tahay kooxda Chelsea, kooxo ka mid ah kooxaha ugu jira ciyaartooygan tartanka, maadaama ciyaartooyga Declan Rice uu ka mid ahaa ciyaartoydii kasoo baxay akademiyadda kooxda Chelsea. sidoo kale iyaguna waxaa jira kooxo kale oo ay ka mid yihiin kooxda Manchester City iyo sidoo kale Manchester United oo doonaya inay la wareegaan ciyaartooyga Declan Rice. haddaba kooxda Arsenal ayaa isku dayi doonta ama sidoo kale aaminsan ciyaartooyga Declan Rice inuu yahay ciyaartooyga ugu habboon ama kooxda ugu habboon ee la wareegi karta ciyaartooygan, balse waxaa adkaan doonta tartanka loogu jira ciyaartooygan maadaama kooxda West Ham ay dalban doonto qiimo aad u sarreeya ciyaartooygan inay ku fasaxdo. waxaana la sheegay kooxda West Ham inay doonayso qiimo gaadhaya 150 milyan oo euro si ay u fasaxdo ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda ee Declan Rice.